doodeena maanta waxa ay ku saabsan tahay yididiilada mustaqbalka ee muuqata bulshada Soomaaliyeed afwan waxaan ka booday hal qodob aan soo degdegay hal qodob ayaan ka booday waxa ku saabsan qodobkaasi maxay ina la gudboon markii aynu ka hadalnay gumeysiga iyo dhibaatooyinka uu geystay wada gubay soo galay dhibaatooyinka uu geystay waxaan isweydiinaynaa ama mudan in la isweydiiyo muxuu yahay xalku maxaa ina la gudboon seebaynu ula macaamilnaa ama ula tacaamulnaa mushkiladan taagan ee xaadirka een ku jir dhulkeenna iyo bulshadeenna soomaaliyeed bay ku jiraan waxaan u dayn doonaa insha allahu tacaala sheekh cabdiraxmaan abyad oo arrinka insha allahu tacaala ka hadla bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah qodobkan waxaan u malaynayaa malaa waa libaaxa dhagihiisii wey maxaa la qabanayaa maxaa inala gudboon waa qodobka ugu adag baan filayaa insha allahu waxaan ku soo khulaasaynayaa dhowr arrimood insha allah horta intaan camal la gelin oo maxaa inala gudboon aynaan ka hadlin waajibka koowaad waxa weeye horta in xaqiiqada siraacan la fahmo dagaalkan dhabnimadiisa horta in la fahmo dowlad ethoobiya waa dowla mustacmir ah waa sax laakiin maxay mustacmir u tahay maxay inoo qabsanaysa horta taa in la fahmaa waa muhim oo in badan ummadda soomaaliyeedii ay maskaxdooda ka saaraan qalbigoodana ka nadiifiyaan ethoobiya waxay u timi soomaaliya inay dowlad u dhisto inay dowlad u dhisto hagaajiso oo ciidanay awood u samayso oo dabeedna iskaga tagto caynkaasay u timid horta waa inay dadku maskaxdooda ka saaraan maxaa yeelay waxaa adduunka oo dhan ka markhaati kacaya ethoobiya iyo soomaaliya inay cadow yihiin cadow wax isu dhisan adduunka lama arkin taariikhda ma dhicin midda kale dowladda ethoobiya aynu dariska nahay taariikhdan lama sheegin kollaan intaan ka garanayo qofkii intaa in ka baxsan ka garanayaana waa ku dari kara taariikhdan lama sheegin muslimiinta geeska afrika ku nool inay wax u qabatay inay wax u tartay maba soo marin taariikh inay wax yeesho mooyee haddii ay soomaaliya wax u taraysa ethoobiya kuwan iyaga la jooga kilalka shanaad ay u bixiyeen meesha ay ku nool yihiin kuwaasay wax u qaban lahayd wax u tari lahayd qodobkaas horta waa qodobka in la fahmo xaqiiqada siraaca ethoobiya damaceedu aada buu fog yahay waddankan soomaaliya jiritaankiisa ma ictiraafsana muxaadaraadka taariikhda culimmadu ay dhigeen waad ka dhagaysateen baan filayaa intiina wax akhridaana waad ogtihiin baan rajaynayaa tiibaa la rabaa in la xaqiijiyo oo ummadda soomaaliyeed oo dhan laga dhigo dad iska maaragtay raacato ah oo looga taliya addis ababa kaas waa qodob qodobka labaad haddii arrinku sidaa yahay oo meesha caqiido loo dagaalamaya ay jirto adiga jiritaankaaga maaragtay lagu duulaan yahay maxaa kula gudboon marka waxaa kula gudboon wasiilo kasta oo bannaan oo sharciga iyo diinta ilaahay ay bannaynayso inaad markaa qaado si aad dhibta isaga raficiso yacni maaragtay gacmaho la isqabsado oo la iskaashado cadowga oo la iska dhiciyo miyaynu ka xishoonnaa inaan raano ethoobiyaanka la iska dhiciyo waaba yimaadeen iyagoo taangiyoodii watay xamar yimaadeen oo dadkii b m la dhiceen in la yidhahdo war cadowga ha la iska dhiciyo ma wax laga cabsado ama laga afgobaadsado ama laga baqo ama la yidhahdo xikmadi kuma jirto miyaa warkaas waxaan la yaabayaa marka xikmadu xaggay ku jirtaa ninka b m-ka kula dhacaya haddaada odhan karin war ninkaa iska dhiciya gaalka kugu soo duulay xaggee xikmada ku jirtaa marka ana waxaan oran lahaa wasiilo kasta oo bannaan oo ilaahay diintiisu ay bannaynayso oo bimacnaa maaragtay sharciga ilaahay ogol yahay in la qaado oo isticmaarkaa la iska kiciyo bani aadamka oo dhanna waa kula maaragtay qiraya oo nin kugu soo duulay de isu maaragtay dulee cidna ku oran mayso waxaan ku darayaa insha allahu tacaala qodobkii sheekh maxamed iiga horreeyay war midooba ilaahay intaad ka cabsataan cadowgu idinma kala yaqaano adigu ma ree hebel baatay mise ree hebel baatay idin oran maaye ma gobo hebel baad ka timi mise gobo hebel baad ka timi ku oran maaye ilaahay ka boqo midooba markaasaad wax noqon karaysaan markaasaad maaragtay meel ka soo bixi karaysaan markaasaad ahdaafta aada doonaysaan aad xaqiijin karaysaan waxaan ugu dambaysiinayaa markaan leenahay wasiilo kasta oo diinta ilaahay bannaynayso ha la qaado wixii wasaa'il iyo camalkaana waa inay xikmad ku dhisnaadaan
وإن عقل كل سنادان وإن دتك هل العلم جاي هل العقل جه جامين يه ما هقف كاستوى ملبورك كلط معرك تكلكع أو هذا إساس يرهدني بربان لبودا يا مايا وحن دوران كوكا يا مايا يعني وحوي وأين أرن كل سنة حكمة يا عقل يا وصايش الشرعي جاهي وفقه الله أجو أو معرك مصالح لي مفاسد الله أجو أو معرك مضرات كي مفاسد الله أجو وحن أرمها قيمين كراو علم ذوي أنت سأمر الله إن شاء الله تعالى والله أعلم وأحكم وبالله توفيق بارك الله فيك وحا شيخ هذا الكيسي ويحسو سيي ما ما أف سمالي كجرتو آدي آدي حقيقة وحيك مطبدا و مرارك غار كود لأديك سدولي هذا روابا وحير محاي كن نكتا محاي سكن نكتا إتوبيا دولة إن أردي سيسا أرتدو واي بابي سيسا دلقي دولة لغري سلا واي بابي سي ومدي دولة رسالة لين واي بابي سي مرارك محا دولة اللي سيا يعيد الله رسيا مدن مجيوها هذا ماشي تاوا مدوية وحن نقود بيدونا إن شاء الله تعالى قلب كنانا دان نقود تلقلنا إن شاء الله وموضوع حدا أن كهل لنا مركا أنه كسوا هذا اللي لولكي أنه قميسي قلي إنه قميسي قاسي أخلاق فماها شرع درية هاي خسارة كده شيء نفي مال إيو موض إيو وحوال بلا دغن إيو دين إيو كرامة وكتع اللغة مركا أنه مقلني حلوشة إيو سيدة إيتهاي إنه أولا معاملنا أولا لغنو واقع عاسترة أيان واحد نسكتينا إن شاء الله تعالى إن سؤالاً كوجا وجبينه محاضرين إن شاء الله تعالى نقول بالله إلى لواء يبرد غير ينسين دونا أو كسوة وجبين دونا يد ديلا المستقبل كا إن هو موقتة برشلة الصومالية كلا ده إن لوكو دي وحروبه كرامة دي قرن مدة دي أديب وصل نقطة إياه وما ده حبنا كتشتو آية هذا أيان سويدين إن شاء الله تعالى غف الباء oo culimada kamida inuu aragtidiisa sida isaga uu muuqato oo ka dhibto marka waxaan ka bilaabi doonaa garabka kaga midigta maxamed casoowe walaa tafadhal ay sheekh mustafa madu adu ku agyeelaa hada mikrofoonka midigta xagga soo wada marka bismillaahir rahmaanir rahiim orko iska kooban wuxuu yahay Ethiopia aragtida aan ka qabo waxa weeye Itoobiyada jiritaankeedu liita oo Itoobiya taariikhda la garanayo dambe ee cusub waxay ka mid tahay wadannada minority group ku taliyaan Itoobiya haday diin noqoto haday dad noqoto haday qoomiyad noqoto dawladdi mililikti hayle iyo tan mangiste iyo tan meles intuba waa minority group diinahana waa minority dadahana waa minority kuwa ka taliya wadanka Itoobiya la yiraahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta lagu mashtaabay ka mid yihiin sadaradeed minority dowlad waddankeedii ku ah umalayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale iyadaa waddankeedii minority ku ah inay haddana Soomaali sii gumaysato waa wax adag laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo wadan iyo dhaqan iyo dadnimada ka xooga badan intay jirto ee in reer loo gaaloobo galkii ingiriis reer baa loo raaco dad kale loo laayay waxay soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyay waxay dawlad yeelatay reer baa lagu dumiyay waxay imika axmaara wada reer baa lagu wadaa waxa la idan caqiida taala ah reernimadu qofka soomaaliga inay kala qaalisan tahay dawladnimada dadnimada diinta caqiidada wax walba cadawga koowaad aan arkayo mujtamaca soomaaliyeed haysta waxa weeyaan caqiidada si qaldan ay soo haysteen caqiidada waa in laga takhallusaa oo ay beddeshaa dadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo dhaqan ay weynu beddelaa hadii waaxida ka labaad aan tilmaamayana wax weeyaan bini aadamku markasta uu hadaf yeesho wuu gaari karaa aan ahdaaf waaweyn yeelana reerku waa wax yar misaga qof ma qaada qof han la reer ma qaado reerku waa in yar dhowrkuna qof ma isku reertiin dhowrkuna qof wax madaxnimadooda iyo hoggaankooda iyo intan la raadiyo ma xataa dadka hoggaanka doonaya waxay ahayd inuu han jiro han weyni inay dadku yeeshaan oo ah war dunidayna wax ka bedela ka fakara geeskii yaraa inaynu sii tunno intaynu ka fakarayno caalamka bashar baa maamula bashar baanaynu nay
إذن إنه هنكين وين هذا أين دريدة وحكبة دليرة كفكرني طبعا كان مد مدوي جيس كشوجا وقيب قيبين تودو حرطار مش ضد هن لا نقنه ثالثا وحلا يدين تين عندي بقول نقنه وإسلام نمد إن قاضنه رابعا وحلا يدك إن أنت مدوي بكران هم مدوبان وهلا سكوت ضيو ورهدي وحين كوكر قيب قيب سنة شراء وحين وداقنا شراء كبدن وحين وداقنه أو بدن بشراء إنها سوى حان سلايا هدي دادكو أي كفة كران وصيب بلادن وقفة كران وحبا دن بلغا وان كران لكن انت فكرتو كوكو أبان تهي غير هبل غير هبل دولك ما قلي هدى غير هبل كان دولك وحقلين يساق وحبا ما يهلو وانو نوكا كالا دنتا وحان وكفر حسيه هدي حتى رير كو وحن قول لها وحبا بين قول لها إيده رير كان كالوم باد دولك قلي سيادو وحبا كو ما كردين عيدو ما كاسي دي ماتي لكن بغا ما يقدر ما شبضاتي وي يعني تيري دورينا شما نغا نغا دنتا يدين نبغل بانو دي كدل war boqol iyo shan Soomaaliyo ma ciid hoos maraysay waxa kale maad kordhin idan waxaanu aan ku koobayaa wax weeyaan hadii han iyo islaamnimo iyo fishion iyo qiyaadaat aragtida leh ay soo baxaan waa wax fudud in wax la bedeli karo xaaladkeenu ku noolay xaalada ka xun baan dunidu soo marto wax laga bedelay wallahu aalam waxaan شادر هم مسيني يعني إن شاء الله تعالى ميكروفون كهديو يسوي لفتيس وكذي بنيو أركتيسة شو محمد دريس الحمد لله يدي دي لدي مستقبل كا أرتا أولا إن تفاؤل قبنا يأسي عنه نقدعين وارن كوات حالتها هي إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون إن يأسي قوس يا والله ما قوان كره يا بروح نغن ميان انا نغد عينه انا ينو رجل الهي سبحانه وتعالى اين قبنه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب تاسوى مد كواد وانكو كوي هذا الكشاخة قضب كاه قبلية ان لقى حروب واساس وصول شيخ وشاقي وحن كالاتو هو كويه midnimo hadayna lahayn sideenu wax ku gaarnaa waa adkaanaysaa sunnada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kownka iyo qaanuunka iyo nidaamka u dejiyay adduunku ku socdo ummad firiqsani waxa ma noqoto waxna iskama celiso taariikhdu dhan baad ama muslim ha ahaato ama gaala ha ahaato waxay doonta ha ahaatee hadday firiqsan tahay oo kala burbursan tahay kala jajaban tahay oo koox koox tahay waxba ma gaadho arrinkaasna waa inaan ku qanacnaa si aan u bedeli lahayn aynu ka wada shaqaynaa qof walbana mas-uuliyad ka saaran arrinka kale oo aan ku kawayo waxa weeye kala dambeyn haddaynu wuxuun maamula samaysano in yarba ha ahaadee oo madax uu leeyahay oo maamul leeyahay maamulkaasu haddaanu lahayn kala dambeyn iyo ismaqal iyo is-adeecid wixii aan ahayn macsi ilaahay subxaana watacaala ismaqal iyo is-adeecid haddaanu lahayn waxa ma noqdo meelna ma gaaro etoobiyana ma kicin karo cid kale lama kicin karo meelka dowladna ma dhisi karo yaa adigoo madaxa oo maamulah haddaan anigu hoostaada ka shiro ama ka shaqeeyo waxa jira way isloognahay haddaan anigu dhinac kale u laabto waxba ummaddaas uma suurto gasho ummaduhu maanta iyagoo og nimanka madaxda u ah iyagoo nacayaho karahsanaya ayay haddana nidaamka iyo kala dambeynta ilaalinayaan shacabka maraykanka waad aragteen baan u malaynayaa boqolkiiba waxaa la leeyahay shacbiyadda buush waxay maraysaa boqolkiiba konton iyo shan boqolkiiba lixdan inay kasoo horjeedaan dad weynu haddana mathawra lagu kicinayaa oo inta lagu kacobaa nidaamkii oo dhan iyo baarlamaankii iyo dowladdii oo dhan meel kharibaya maya xalay wuu tegayaaye waqtigiisa hoo dhammaado haynaga tago hayna dhaaf kala dambeyn iyo qaanuun la degsaday baa la ilaalinayaa inagoo muslimiina haddaynu ilaalin weyno taasna waxay noo socon maayaan waxaa kaleeto oo iyaduna u baahan inaynu aragti ka dheer aragtida hadda socota oo aynu wax ku fiirinayno oo cadowga halkan meeshan dhow wax laga fiirinayo inay iyaduna ka ballaarnaato cadowga cadow ballaaran isbahaysanayo weeye innaguna intaa in ka ballaaran oo soomaalinimo iyo muslimnimo daa'iraddeed gelaysa ayaan u baahannahay inaanu kaga hortagno
waxaan yaraa ku jira buqooyinka iyo waababka yar yar inaynu ka xirowno wabillahi tawfiq barakallahu fiik sheekh maxamed adiga oo ku darsanaya sawirka wadciga bulshada soomaaliyeed marka laga eego xagga midnimada maanta oo ku saleysan waliba islaamka iyo qaabka hadda ay u wajahayso ama hadda ay isu urursanayso bulshada soomaaliyeed adiga sheegay إذا دلنت لك بكاغا موغتا إن أمد الصومالية أي سي اللوبيسو أما كسي بحيسو ماشي عريقة هيدا شيدا مشيان فصطفى وكشي أغيطو مانكي يرمد مدوبة والسيكة لغيبي وحي قبيل كسل إسناء قبل يد إلا إنت لك بكاسي دور كيسا أسو دور كيسا دانكي وحدادة إيو إسو إيماتك إيو محالي رهدا والتنمى كسل إسناء إسلامك بسم الله الرحيم أرتا لبا أرمود oo laba dhinac oo shuyuuxdu ka fiiriyeen labadaba waa arrin muhiim ah xagga diinta iyo xagga maxaan ku dhahaa aragtida siyaasiga ee dawladda tarkiibada dawladda Itoobiya macnaheedu ay u dhisan tahay dan ku soo dhawaada su'aasha gaarka ee la weydiiyay horta in yar baan idiin sheegaya waxaad iga qortaan nimanka hadda la socda dawladda ama maxaan ka wadaa Itoobiyaanka garabkaas iyo dhinacaas iyo garabka hadda lagu soo duulay oo mesela noocu doonaba ha ahaadee xaggan kala jira taariikhda gacanta Itoobiya qaab kuwa ku dhinta kuwa u badnaan doonaan ma fahamtay macnaha yaani khasaaraha ma guryaha iyo baa waxaan la burburinaya kama hadlay laakiin basharka dadka ciidanka la yiraahdo ee qaarna xaggan ka soo jeedo ee Soomaaliyaan ka wadaa qaarna ay xaggan ka soo jeedaan kuwa dhimashada ay u badnaan doonto iga qor cidda badnaan doonto waayo mahma xaqiiqo ku dhisan baa jirta oo ah xabashi oo marka Itoobiyaanka looga jeedo iyo dameeruhuba geedka u dhowbay cunaan macnaha yaani waxa marka ugu soo xiga iyaga ay is ag taagan yihiin kuwaasay dilaanba saad moodeen maaha geeddu qaar kaadu malaynaysan kuwa kale laynayaan maaha kuwanay laayaanba kuwanay ka argoosaar iyagu kuwa la socday isla fadhiyaan ay wada socdaan bay dilaan waxaa aqoon dheeraad ah in arrintaa laga soo taariikheeyo cidda uu dhibka Itoobiyaanku ay geystaan ay u badnaan doonto kuwa ka soo horjeeda iyo kuwan ay maxay ku dhahan wada socdaan sababtu waa maxay kuwa ka soo horjeeda had iyo jeer siyaasad iyo dagaal xadaysan bay la qaabili doonaan oo waa niman kala raba in laga guuleysto ama la isfahmo ama la wada sheekeysto saasay la qaabili doonaan laakiin kuwa la socda edbin iyo inay iyaga maqlaan oo ay amar qaataan oo wax ay iyagu ka xishoodeen inay soo fuliyaan ay fuliyaan bay ku amri doonaan markaasay horta dharbaaxadu xaggan u badan doontaan geeda meesha laga raadiyo maaha intaas aan leeyahay Soomaalidu hadda se arintan maxaan ku dhahay wax uga tartay xagga hididiilada iyo midnimada marka la fiiriyo arin weyn baa imu qataaniga oo maxaan ku dhahay la oran karo Soomaalidii himigeedii iyo garashadeedii iyo aqligeedii iyo xaqiiqadii jirtay markii hore dhoodhoomnayd ama waxyaabaha tabriiraadka lagu dadaday oo dadka in badan u muuqan wax badan baa u muuqda Soomaaydan arag adduunka qaaradaha oo dhan Soomaalida inay ka mudaharaadayso maanaan arki jirin markay qabaailkii waxa ay jireen iyo waxa maanaan arki jirin yacni dadkan kala duwan ee fara badan ee meelo badan kala jooga oo gidigood dhawaaqaya maynaan arkayn soomaalidii meelihii wadamada yurub looga teenin jiray white house-ka way hortaagnaayeen maalin dhexdeera iyagoo waraaq sida ma yeelayno gurigan maxaan ku dhahay ingiriiska way hortaagnaayeen sweden maxaan ku dhahaa wadankan aan ku noolahay Oslo iyo meel kasta Soomaalidu waa dhaqaaqaysaa way arkaysaa dulmiga ku dhacay waxbuuna xataa marka waxay ku iloobi doonaan baan rajaynayaa kala duwanaanshihii hoose ee culimadu ka hadleen ee qabiilka iyo maslaxada hoose iyo dadnimo hooseynta hoose ku xidhnaa inay ku iloobi doonaan baan rajaynayaa oo tani dib u dhis qaran oo Soomaaliyeed horseedi doonto haa khibra yar oo la ina bartay sidaynu u wanaagsanahay markaynu hadafkeena iyo danteena ka rusheegayna oo lix bilood waan soo marnay ka islaamkiina ku dhaqanay
dadku ay doorteen la horkeenay waan aragnay say arintu u fiican tahay qaabka aan wax ku sameyn karno misalada dad badan hadda xaab kama saaro oo ficil ahaan baan u aragnay